Soomaaliya walaal way fara badan yihiin. Way mikrofoon jiraa. Hadii la weeyo ariga idoo mid raac. Ariga idoo ki raac laa. Ariga raac laa. Ha. Ariga raac laa. Ha. Aad baan mahadsan. Haye walaal soo dhaw. Soo dhaw magaca ku bilow. Waa dhawaan magacii waa Maxamed Cabdi Xasan. Su'aal barnaamij ku jiyo. Haye. Imisa geed Soomaali ku yaal? Geed. Lama tir koobi karo bilyo ma ku yaalo. Bilyo geed ku yaalo. Aad baan mahadsan tahay barnaamijka. مكه ويلا مدعو باتري مسجد النبوي مسجد ام مسجد الحرام اكو يلا الخي اكو يلا مدينه يلا مدينه كو شيسا ها كو شو اكو يلا اكو يلا مكه كو يلا سجدالا مكه كو دينيا اي ذكر اي كو دينيا تح يا تراب يا ماما ما خيكلي معنا تح معنا وحواي معنا يشيك إن وحو معنا وحو وحنا يشيك وح معنا تحن ومعنا أو ما يشيك أو قم قبل كل سنة معنا مو إريه معنا سكحر وعي سودان سودان معنا وحواي يشيك إن ساسا سودان هي رسعة وسعة إيه ما معنا وحواي معنا ودقن سجرين معنا مو ما دي قف أو وحلو يديت جا مقف على سوق مقف معنا لو نت جا وحلو لو سوق تلا معنا ما الله waxa jirta macna Soomaali ma ma waxa jirta waxaasi waxaas waxna waxa oo madar min ma ma sheeg ya waxa way wayl tagla ma waxa ku tagaa tusyaal wayl tagla ma yahay waxa ku tagaa soo macna waxa noqonaysa talo macna qofkii tagay iyo ma aragtay tagma la macna sikila la leeyta loo leeyo macna ama waa xasida ama ha waxa ku macna aad baad ma san sabra shaqo raati aad ma san bismillaah assalaamu alaykum markii hore way dhawahay magacaygu waa dalmar yare waarayaan su'aal ku diyo jawaab saaki ugu reeyay nabigu nabigeenu dhisa salaatullaahi wa salaamu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam naxariisii ma jilay korkiisa allah siiyo wuxuu ka dhisay madiina wuxuna waxaana laga dhisay goobtii hashi nabiga sallallahu alayhi wa sallam uu soo raacay goobtii ay fidiistay ninka saxaabiga hadda magaciisu weeyo maqayay ee gurigiisa tiisa halkaas waa halkaas laga dhisay aad u maasan tahay waxaan raadinayaa ku diyo tix iyo tiraab iyo maamaa bal dadka kala sheegado xaqaayaga iyo wax kale tixda horta wax kasta waa wax dhan markii kor laga dhaho waxay maani karaan maamahaan magac markii loo sameeyo Soomaalidu halka hadalka 20 ku soo saaraan 20 magac ay ku soo saaraan halka magac aha ana hadda xataa markii ama dalmar markii la dhaho daadi naftigeeda iyo daadi naftigeeda la qaybina balse tixda iyo gabayga iyo maamahaadu maamahaadu waa wax oraahda oo ragga markii amar gabadha blaash ku ansanayaan ama rag markuu xaajido fadhiyo macnaha leeso marayo sidii hadalkii wadadu lahay u maro mid dacday ama haddii kor Soomaali ay ku maamahay amal loo soo qaata sidii haddii kor markii dadku waxay dhahayaan maamahaan warun Soomaali ay leeyahay been kuma been way sheegtaa laakiin kuma maamahaado taa hortu saasi ku timaaday tixda waa wax la tiriyo marka tixda ay waxay isudhow gabayga waa tixda ay isudhow gabaygii tixda ha waxa loo miso isku mid waa magac marka la dhahay labay ka yihiin balse qofka tixda tiriyo gabigu wuu tirin karaa san aaminsanahay aniga aan fikradii dhaantayda sababtoo ah qofka gabigu wuxuu tiriyaa dad ka fog fog si social media amal ama dad ina wax u sheega rabo hal mar wax ma sheega karo waqtiga ka dhamaanay maahan way isku daraa oo sidii hal wada amal uu ka dhiga marka sidii qofka ereyada uu u fasirto oo wax uu fahmo haa halkani aniga tiraab bal sirba ya tiraab ku hadhay tiraab ma iyo hartay tiraabtu waxaan ka aaminsanahay maskaxda sidii dadka ay ku kala yihiin amal qof waxa jirto in qof ka yar waxad arkaa aad arkayna amal tiraabta sasa waan arkaa aniga gaayantida ma aqaano laakiin ay qaldan tahay saayil maad ma dhalay adi ma dhalay ya adi ma dhalay ciyaal ma dhalay reer ka dhalay hayo yahay abul masin sabra shoo qabqaatay wa kaan hadayna saaxib adaa madu saaxib wax kale su'aal ma jiro in sigeedo ku yaal Soomaaliya geeda magacooda ma ku sheegay mise wax la abuurtan ku sheegay kala qabsamaan ya hadu kala qabsamaan tagay Soomaaliga taa noo Soomaali biligeey ma tigin saaxib tigina ha wiliye ma tigin xagee ka tigin
كيا جوغاني كيا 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 حق ميجا مثل متك مجال وطلع له ما يا صو وتكون وتكون بقول جيت بقى بعد لكن هالي لو بقولك بقولا بقولا نوش معي سيدي جندتك مدفرك قرعة قنصحة جندتك يا ما جندتك ما يعني لان عندي سيد معي يدي قيسو رد قيلا لو تقول ذاك الأهموتي كوا هجر عادي قلقا قوستو سيد عادي عملا يكوا هجر حولا لوقرو يكوا هجر هوس كوذا الهرصدة اي مقالة الوتبع سيد تلالك قرير وقع عمل marka aad ay u badan yihiin aad ma soo tahay ma ku bilow wabraash ku dhisay magacaygu waa halaabuur cabdifaal maxamuud raadi saasi buu reenigeen u dhisay balse raa magacaysa kaal ma xasuusto kaal ma xasuusto kaal ma xasuusto ma xasuusta waa yoon ka weydiinay ha ku weydiinaya tix iyo tiraab iyo maama dadkan daawanaya u kala sheeg mahmaad waxa waye in eray macnaha tusaaleen si macnaha qofka wuxuu u muuqdo marka ama wax horo dhacay ama macnaha duu wadhu ku socdo kaleento waxa waye lagu tilmaamo in tix iyo turaabna waxay soo galaayaan tiraab turaab ma turaab arayno noqonaysa waxay noqonaysa tix iyo tiraab macnaha waxay soo galaan magac guud ee maansada sida gabayga uu kala baxaan marka wuxuu kala bedelay soodka iyo qaabka loo tiriyo waa ka san abdul maasantay sabrash ku qabtay waxa ma dareenna oo maasantay in badan baa waxaan jeclaan lahaa inaan maasa yar oo aan ku turto maasa baad ku turanaysaa tan waa sida halka soo saarta laakiin dhan waa waxaan rajaynayaa marka dadku la dheeraato inaan idin qaato inta ka dhameynayo haa hayo fokob okay ma macnaa ma kisir aan soo qaadaa ma ino soo qaadway ino qaad okay wadankii bilanaay oo bulshadiisu wacnayd oo dhaqankiisu balaarnaay xoolihiisu badnaayeen beerihiisu baxayeen badda afrika ugu dheer ilaahay u baneeyay aylan aan biyo joojin badankii iska qodnaayeen xarumaha waxbarashada bilaash ee ahaayeen dadka inta bukaanka bara caafimaad oo beese aan laga qaadin bar walba ka helayeen dhalintii barbaartana baqti iyo xashiish iyo balamaysan dhiiqeen barashada tacliinta oo waqtigood ku bixin jireen haweenkuna beedkooda ay baraare ku joogeen dilka odag uu keeno ku filnaa ka badnaayo buuq iyo ma jirin qeyli wadan buure dhaarneer bilad eebe u siiyey wadayada butaacana bartankiisa maraan ciidankii birmadkiisa buliiskii askartiisa kumaandooska boodbooda militariga aan baqan bixin jiray xuduudaha awooddiisu boqol ahayd buriyay gumaystihii cadowgii u bareero balintii ugu dambeeyey burburkii markuu dhacay wadankii bar la qaaday shacabkii kala boodiyey dhirta soo bixi weyday hadihii la bireeyey qabiil la iskugu baaqay ummaddii kala baabshi qof walba bartuu joogo calan beenna ka taagay bahdan la isku sheegay baahiya in heeni ina badasheeyaha barwaaqadiiyo dahabkii dhallankiina lala baxshidaalkiina qola baasbasaa soo lasoo diray baado goob ku heedo si ay ula baxaan baynoo kala burinayaan waxaa taa ka sii badan culimmadii la baabiyey waxgaradkii la beegsayey inta aqoonta baratana dhammaantood la beeniyey mustaqbalkii biruto hadda soo baxayna buufis baa lagu beero boholaana lagu rido badweyntaana lagu guro bahalada ku leysteen waa arrin balaayo tiradii badbaadana waa la baacsadaa hoos soomaali baa taha lagu barata kooraa burburkii wuxuu dhalay buug iyo qalin tuur minji iyo sigaar dhuuq bunduq iyo rasaasqaad boobkiiyo dhacaabadii iska quuda boolida bini-aadan dhiiggii sidii badda ku dhawaalo bini-aadan dhiiggii baddoo kale ku dhawaalo waxa doonta burburi kufsiosoko waa dhammaatay wax yaraagna kufsigana ka dhiga beed dembigana bareer u gal caayadana bilaash mood ha ka baqina ceebaha dembigana bareer u gal caayadana bilaash mood ha ka baqina ceebaha ballantana ha oofinin waa baaq ibliisi dadku u badeen markuu maansada way tiro badan tahay way dheer tahay waa wadiniyad waxaa waaye meel kale usoo bandhigi toonaa waa wadini waxaa ka hadlaysaa birisameedkii iyo burburkii markuu dhacay way qiimo badan tahay waa la soo bandhigi doonaa insha allah aadan maasaxba yaalgadigiinba nabadgelyada eebiye naxariisihiisu midda gaarka ayaa taguduntuba haydin ahaadeen waxaa daawanaysaan barnaamijkii gurgur iyo surad halkaad igala socotaan ay ka daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha fogaangaarka ah helaac t v soo dhow sheekh magacaa ku bilow maxamed cabdi ismaaciil waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal siira ama diiniga oo taariikhdiina diyaar wa sheekhuna baarakallah fiik nebi maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ama nebigeeni saasi ugu horreeyey uu dhiso balsarba magaciisa iyo meeshuu ahaa masjid ulquba weeyo madiina almunawaranu ku yaallaa rasuulku caleyhi salatu wasalam markuu ka tegay magookii jirooday oo madiino tegay masaajidka ugu horreey dhisay ahaa muslimiin ka tukadeynta aad baad umaadsan tahay dad baan soo weydiinay oo ka jawaabi kari waayeen saaad nagu faa'idaysay ilaahay ku barakeeyo aad baad umaadsan tahay soo dhow magaca ku bilow cabdiraxmaan cali faarax waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo soo dhowo walaal waan dhowahay waana maadsantahay sida barashka ka qaata waan ku farxsannahay saajidkii ugu horreeyey ee nebigeenu dhiso salawaatullaahi wasalaamu calayhi horta nebi ku salli allahuma salli wasalam calayh siyaasi ugu horreeyey baa la iska rabaa meeshu ahaa iyo magaciisa waxay ku taalaa madiina waa masjid quba masjid quba maasha allah mid kale weydiinaya
أيه تح يا تراب يا مهما وان رواتا وضياشا انا ادخل شكتو اوكي لكن من دور هديدة دم اسيسيت وطان دم ايسو ايه وانا وات ان شاء الله اوكي اوكي ايه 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 سدو انا هديد قاتل حكا في عن انا ادخل حفايش اوكي اوكي ديب ملاح ان شاء الله تعالى وحان رامك انا تح يا تراب يا مهما بلسودة يا مهما ها ها من كود دي كومدلي من كود دي كومدلي واكو يعني هل ماما شعل نوتر شعل شعل حاجه شعل مين شعل اساسا ما زعلك شعل قاعد وحد مدة ان انا هرو دافع مركا عيالك دلنياد ما كفي انت ما يدي تو كان فايسي ولا يابا مت سو مرتي مت قف قف سو مر الله وري سما ها انا سو مرتي ولا يابا مركا مو فايدي داني انا كو اوكي ان وحان لها ان تحيه او جعل اه او ان مر والبو ان حسوسته وأنا هدي إن شاء الله إن شاء الله تعالى وحنا من الدونا إن دلنا ذلك فائز الدونا سوين سوين بس حتى عشرة هي موش هي أوكي إن حاضرته إن طفقة إن مركو أسرة كجعلي هاي أسرة مركو كجعلي هذا ما جعلت مركو أو هذا أرجع عشان أسوه هو مجعله مركو من هذا وحسب وحوي إن دتك سكيب بدين اسمان داف marka en taayo badan tahay laakin qofku waxa uu fiican inuu usoo ku sabro jaceylkiisa ilaa uu ka gaaro kuntii gaba gabadii qof maxaa lagu garta oo ku sagogeyn maxaa lagu garta qofkiin uu jecel yahay uu taasan rabaa ko badan ba ka shaqeeyay moqtay inay si wax jeesiraan wax jeesiraan marka maxaa lagu garta qofkiin uu jecel yahay wallahi en qofka markuu ad aw dareen jaceyl ku galiyo en dabcan waa dareemaysaa mar walba ku soo wacaya mar walba wuxuu jecel yahay inuu kula hadlo لكن قفك كله لقمة يا أنا مركز هذا الشيء أو كا قبته أم بو تليفون نقول جيستو وقد دريم كده قفك إنه حبكو هين أبل ما سنت هاي أبل ما سنت هاي سبب رشوة قبلت هاي أبل ما سنت سوين وما سنت إن ولا المرعي وعبد القادر على الفرح من أول يوم ما سنت هاي أنا يا سؤال وديار سأسي يقول ريني محمد صلى الله عليه وسلم عليه ما يسأل سكر باي مشوا نيوس إيش الجملة هذا شو ضيوا حوية سيد كوغور النبي عليه الصلاة والسلام بنايو أما دسو مقالة جميلة وكي الله وحن لي رادة قباء هذي ها قباء سنة تهمك أهم من يوم شكرة هذي هو سنة كوغور هجرية وضب دنيا كوي الله ها موفتان سيد مي وهو ميلو كي الله من آدل ما سنتا وحن رأينا كوي ديو إمسي كيبا سمالي كوي نيو هذي تاسي جواب ما هاني تاسي جواب ما هاني إمسي كيدا ما جدها مقعيده مس تروضة أنت جاي سؤال كله قال سره ترى مس مقعيده أنت يقف سمان أنت يقف سمان ورنيو جيده هو تربني هنا أنا قرع إيو إن مرير إيو كمش إيو ما هو قرع هذا هي والله ضع والله كان ياقل يرى هذا إيو جيده تربني مقيل نيو عدد كمش إيو كرايو هذا ما سنت هاي وحرام مثل كويديو تح يا تراب يا مهما ما هيك لي نيو تح يا تراب هرت تح حوي هذا الكسكو حيرة ناس ذي قبل وكلا أما جيرارك تراب نو هذا الك عادي يوم حد عن كوه لينو معري وحلو ده نظمي أما نظري مهما ندي وح ووح مهما هو وح وهو مهما هو ولا وضع عن هين هذا التحنا عن هين ترابنا عن هين هذا ما سنتمر عيسو غير مرة لا المعي وعبد قادر على الفرح عبد القادر أبو مسعود سبحانه وتعالى قاطعي وهو صحيح مساج كده كوي جرم وهاي يعني مساج كجوه رين بيجين وبيس سلام الله وسلام عليه هو مساج كا ليلا هو قوة وحكوية لا مجال المدينة هذا ما سنت صاحب قال هذا ما سنت هذا ما سنت قد جينا وضيع لما كسرت شوكتان وحد الله يهين بتقول لي بين حريسي سبته جار كاية تقول أنت وايدنا هذين رامش كي الخاسن كتشو تشيني يا سؤالي تذكر ويدي غار هذان سكوتوا أنت ليش شوابي هو تقوى عدي شيكتي قوة شيكتي مساج كا nabigu dhisakii ugu horeeyay ama masaajidada nabigu dhisakii ugu horeeyay waa quba wuxuu ku yaalaa madiina eriyadeeda ama magaalada madiina intii sheegtay way saxday tix iyo tiraab maxay kala yihiin tix iyo tiraab iyo maahma maxay kala yihiin waa inta afka noqoto u qaybsamo dad baa isku khalda maahmaahdu wa tiraabtay raacsan tahay mise waxa la tiriyay raacsan tahay tix iyo tiraab waa inta afka noqoto u qaybsamo tix waa wixii la tiriyay suugaanta dhan soo isgalaysa tiraabna waa inta lagu hadlayo maahmaahda oo horyaalka ama labeenta waa soomaaliya dhirta ku taalana intii tiri waa mid qodax leh iyo mid aan qodax lahayn way ka jawaabeen barnaamijku halka maanta aynoo joogo intaan mid kale oo kale kulmayno waxaad leedahay nabadgelyo.